guddoonkii qaranka aanu dalka aan madaxdiisa ugu sarreysayaan ka mid ahay hawshaasi laygalama tashan, kamana guddidaana waan ka cudur daaranaya kama midihii. Haddii bese dalka ay wax jiraan raggii isku keenayay ee wax isku soo dhaweynaya baan ahay, miyihii dadkii maadaamaan golihii wakiilada ee qaranka xeerdejintiisa ugu sarreeyey aan shirgudoonkiisi aan ahay inaan dadka dhinacyada wax isku aan nagu kala daraa meyihii, waxaan ahay dadka wax isku keenay haddayba qaranka wax jiraan, qarankana waanu shaqeynayaa. Yes, waa kamid baan ahay xisbiyada dastuurka dhigay in xisbiyada laga soo baxo, xisbiyada isbahaysiga ka soo baxay waan taageersanahay, doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay, wax kasta way jiraan. Laakiin arrintan iminkaan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jiro arrintaasi laygalama tashan, manaan ogeyn kamana midihii maadaama aan in qaran aan ahay. Waxaan ku diidayaa meyihii waxaan la magacaabay milgahaygii ma aha, waxaan ahay shigudoon baan ahay gola wakiilo oo raggii qaranka ugu sarreeyaya nin halkaa ka mid noqon karay maanta meyhi kamana mid noqonayo. Laakiin gudoomiye, xisbigaad kasoo baxday, xisbiga mucaaradka, xisbigaad kasoo baxday ayaa guddida ku daray xisbigii miyaad ka tirsanayn oo aanad awaamirtiisi u hoggaansamayn? Xisbiga waan ka tirsanahay, waana ka soo baxay, waana u mahadnaqayaa. Laakiin arrinta laygalama tashan manaan ogeyn. Haddii la weydiin lahaa baan wax ku oran lahaa, maadaama aan waxba laygu weydiin saxaafadan ku arkay anna dee waa inaan ka jawaabo. Igala mun soo hadal kamaanaan wada hadal. In xisbiyada mucaaradka ahay ay goonyo oo xusaan wallahi arrintaasi anigu dalka crisis baa ka jira weyn oo la isku hayaa, waxba iminka ka oran maayo arrintaas. Laakiin aanu isku soo dhaweyno dhinacyada oo aanu dadka walaalayno oo ka shaqayno waa waajib na saaran.